Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashab tida maalin wanaagsan isku soo noqod wanaagsan ashab tida qaaliga ah. Anna maanta waxaan noo wadaa cabitaan kaasoo ah cabitaan aad u fitamiin badan insha Allah bismillaahi kariim oo qofka haday dhiig la'aan hayso dhiig u soo celinaya dhinac walba u fiican fitamiinad badan leh maasha Allah tabaarakallah. Maanta cabitaankaas ayaa noo wadaa insha Allah. Marka waxaan ka sameynayaa insha Allah cabitaankaasi oo aan isku darayaa haduu Alla idmo. Waxaan hadda googoonayo waa betraaf ama dabacase, hadba sida aad u taqaano ayaan jarjaranayaa hal xabo. Waan kariyey, biyo ayaan ku kariyey hal xabo weyaan, halkaas xabo ayaan jarjaranayaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa fruit kale insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteyda qaaliga ah soo dhawaada ila daawada ila arka waxyaabaha isku daraaya ee sharaab keenaan macaan aan ka sameysanayno caafimaadkana leh fitamiinkana aan ka helayno haddii hooyada dhiig la'aan tahay iyo qof walba oo hooyo keliya maaha, qof walba oo dhiiggiis inuu soo celiyo u baahan wuu anfacayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah, asxaabta igu xiran aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, channelkayga ku xiran asxaabta kalena soo booqatana waxaan leenahay haddaadna soo booqatid oo aad ka heshid channelkayga waxyaabaha aan soo geliyo, please subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay subscribe-kaaga. Asxaabey, halkan hadda waxaan ku haystaa saxniga waxaa iigu jira liin macaan, laba xabo yaryar oo liin macaan ah iyo xabad tufaax ah oo aan soo googoostay insha Allah. Marka intaas ayaan ka sameysanaynaa cabitaankeena oo aan isku darsanaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, hadda halkan waxaa ii yaala mashiinka aan ku shiidan lahaa insha Allah. Mashiinka ayaan ku guranaynaa, halkaas ayaana ku shiidan doonaa insha Allah. Cabitaankeena siduu kusoo baxano waad arki doontaan, waa hubaal inuu idin anfici doono insha Allah. Qofkii tijaabiyeyna uu il iskaga garan doono ama wax badan iskaga garan doono. Marka alxamdulillah, asxaabteyda qaaliga, hadda waxaan ku guranaynaa mashiinkeenii aan ku shiidan lahayn ayaan ku guranaynaa sharaabkii aan shiidanayna insha Allah. Waan ku ridayaa, kadibna waxaan ku shuban doonaa biyo qabow oo fridge-ka iigu jira. Baraf kuma daraayo, biyaha ayaa xoog u qabow. Marka biyahaas qabow ayaan ku shiidanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sida ay la socda asxaabteyda qaaliga ah, asxaabta mar walba channelkayga ku xiran aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddaad ka heshaan channelka waxaan soo geliyo, please subscribe, like and commentigan hoos noogu reeba. Hadda waxaan bilaaban doonaa sidaan u shiidan lahayn insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan hadda ku darsanayaa sokor yar, 2 mulqaacadood ama 2 qaando oo sokor ah ayaan ku shiidanayaa insha Allah. Sokor badan uma rabo. Bitraafka ama dabacasaha isaga ayaa macaan leh, marka sokor badan ma rabo inaan ku darsado. Intaas ayaa igu filan insha Allah. Marka haddana waxaan ku darsan doonaa biyaheenii qabowbaa ee fridge-ka noogu jira insha Allah. Kadibna waan shiidan doonaa haduu Alla idmo. Sidaas ula socda asxaabteyda qaaliga ah, siduu kusoo baxana indhihiina ayaa ku arki doontaan. Maasha Allah, waa cabitaan aad u fiican, caafimaad leh, fitamiin leh, dhiig kusoo celinaya insha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa biyaheenii qabowaa, waan soo dul marinayaa insha Allah waxoogaa. Kadibna waan shiidanaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Waxyar kadib asxaabteyda qaaliga waan shiidan doonaa insha Allah. Sidaas ila socda insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Fadlan haddaad ka heshaana like-ta noogu saara, commentigana hoos iigu reeba, waa noo dhiirigelin. Isla socod wanaagsan asxaabteyda, shiidistii ayaa noo bilaabanaysa insha Allah. Markaanu shiidnana insha Allah waad la socon doontaan markaan koobabka kusoo shubano sida macaan oo quruxda badan uu noogu soo baxo insha Allah. Haddii dhiig la'aan ku hayso tijaabi, ilaa ayaad iskaga garan doontaa insha Allah. Waad arki doontaa isbeddel sida ula socda asxaabteyda. Wuu noo shiidmayaa hadda insha Allah. Kadibna waanu kasoo shuban doonaa haduu Alla idmo. Waana ku mahadsan tihiin idinkana daawashadiina. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inta channelkayga ku xiran ee asxaabteyda ah. Inta kalena waxaan leenahayaa dad ka heshaan, please subscribe ku noo saara si aad uga mid noqotaan
asxaabta igu xiran gambaleelka furta si uu nigu soo dhaco video kasta oo aan soo geliyo. Jazaakumullaah, aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Waana diyaar hadda cabitaankeenii insha allah, waana joojisanaynaa insha allah, waana kusoo shubanaynaa hadduu alla idmo. Markaas aragti wanaagsan asxaabteyda qaaliga, cabitaankeenii waan shiidanay, waa noo diyaar insha allah. Haddana bakeeriyadeena ayaan ku shuban doonaa insha allah. Daawasho wanaagsan asxaabteena sida uu kusoo baxay cabitaankeenii, sida quruxda badan aan u shiidanay insha allah, ee anfaca lahaa ama waxtarka lahaa. asxaabteen qaaliga, cabitaankeenii waa kaa sidaa quruxda badan ah, maasha allah tabaarakallah, waxna kuu taraayo, dhiigina kuu soo celinaayo insha allah biidnillaahi kariim. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, labadaas koob ayaan kusoo shubanay. Intii ka hartayna waa intaas galaaska noogu jirta insha allah. Asxaabteeda soo tijaabiya, intii taqaana way taqaanaa, intay aqoonina ha soo tijaabiso insha allah. Il ayaad iskaga garan doontaan, wax badan ayaa iskaga kiin bedeli doona. Tabardaro hadday ku hayso wuu ku anfacayaa insha allah biidnillaahi kariim, caafimaadna wuu leeyahay. Marka asxaabteyda, haddaad ka heshaan laag noo saara, komentigana ii reeba, asxaabta cusubna subscribe ii saara haddaad ka heshaan channelka. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.